fadhigii saaka xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo shir guddoomina iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Yaasiin Xaaj Maxamuud Xeer Faratoon isla markaasina ay ka soo qayb galeen badiba xildhibaanada golahaasi ayaa waxay maanta xildhibaanada golaha wakiiladu ay ansixiyeen ajandaha kal fadhiga toddobaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo qodobada ku jira jahatahaasi waxaana u dhacday codeynta ajandaha kal fadhiga toddobaad ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Waxaan idan oran lahaa, waan ku talin lahaa inaydaan xaato inagu raajin oo inagu celcelin. Waad aragtaan hawshan hawl fara badan weeye inaynu horay isaga ansixinno oo aynu markaa hawshii galo ayaan ku talin lahaa. Sidaa daraaddeed waanu ansixinaynaa baynu bilaabaynaa. Maalinta guud baysa isku afgaraya in akhris la geliyo. Haddana codayn baa waxa horay inuu marayo. Xeerka dambiska. Waa kee kara? Xeerka ciidanka dambiska. Iminkana fadhiga wuxuu u jiraa in loo codaynayo. Laakiin waxay maalinta guud baysa ku ballanayn in lagu celiyo akhris. Iminka horta official aan iska baaskarayno si qodobada kolle aan laga maarmayn ay tahay inaan wax ka qabanno. Ama xeerarkii in hor yaalay uu ka mid yahay midkaas. Marka waxaan codsan lahaa inay gacanta taagaan inta ogol ogol xeerka sida ajandaha inay صدر حاور وركا تلفزيون كساب هنوتا قالها وكيل لدى سومالان ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإيشا بلكتيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داوا وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121